ay wasaaradda armaa guduhu gudoomiye ka tahay ayaa dad meel degan oo dhol danguuda ka saari kara waaaadamaagudaha kamida gudigii wali lley in la asaaay iyo inan laasaa dlada aya laga rabaa hadii marka ay noqoto qof muwadina in meel laga saaro habraaci rasmigahna aan la marin waxay noqonaysaa in sharciga la jebiyey oo rul flog aa la ilaali ama sarenta sharciga aa ailaali taasna ay dhibata imqoamag dastuurka soomaaliyeed ayaa xuquuq asaasi ah oo lama taabtaan ah siiyey dastuurka soomaaliyeedna wuxuu la jaan qaaday ama la jaan qaadayaa heshiisyada caalamiga ah oo ugu wenyahay heshiiska layiraahdo nvdrtrmtqofka soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay ilaa xuquuq aada u tiro badan oo xuquuq layiaahdobasic lisoo bicoo aada basc ay ugu tahay sodon xuquuq oo asaasi aha jirto oo aan waddan walba iyo meel kasta intaba aada macruuf uga ah oo ay ka mid tahay qofku inuu helo meel uu ku heydo oo hooy biyo nadiifa caafimaad waxbarasho o leeyahy xuquuqda noocaasa oo globally caalami ah dastuurka soomaaliyeedna oo qeexayo ayaa tahay in la ilaaliyo ooay tahay dawladdu ina ilaaliso ama dowlada hanoqoto qo doladys noqo in la ilaaliyo muqadas waay lakiin markay timaado arinta kusaabsan dowlada dowladu markay heshiis saxiixdo caalami ah waxaa la rabaa inay dowladu sadex arimood ay la timaado heshiiska caalamigaah ee seexday inay boromood gareydo oo sharciye kasoo saarto inay brotect gareydo oo ilaaliso inaan la jebin qodobka noocaas <laughs> oo ilaalinayo qofka muwadinka xuquqdis taas anagoo ka duuleyna tahay dowladu inay soo saarto amara lagu ilaalinayo in la ilaaliyo qofka muwadinka xuquuqdiisa ayaa waaa jira waxaa jira arimo ku saabsan dadka degan dholalka danta guuda o hada maalmha magaalada aada ga soocosboonaaday sida arintakusaabsan dabdamiska danta guud oo dowladdu inay leedahay dhulka laiskuma diidana dowladda iskaleh waa hanti dowladeed waa hanti ummadeed laakiin hanti ummadeed maadaaba ay tahay dadkiina ay degan yihiin waxaa jirtay in lasoo saaray xiligii xiligii madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo iyo xukuumadda xasan cali kaynre waxay sameeyeen xeer kan hadda io horyaala oo ku magacaaban xeer nidaamiyaha qaranka ee kasaaridda dadka hoyga ama dhulka ay deganyihiin maadadoodo badan iyo caabad badan ay ka yimaadeen in laga saaro dadka dhulka dantaguud a deganyihiin ayaa dawlada igaa jirtay waa soo saarta xeernidamyaal iyo tgt o dadka side loo barkicin karaa mees mar laa raab l rosjerkee lamaraya xeerkaasajirataa inla raaco oo ataha dawlada laftigedin xeerkaas <muchas> ilaaliso xeerkan lafdigiisu iskama imaanin wuxuu ka yimid heshiiskii caalamiga ahay e u d h r mid ka mida oo ah in la borotecti gareeyo ama la baromood gareeyo la ilaaliyo ama la hormariyo xuquuqda aadanaha si qodobo cusub loo soo saaroy qodobadii cusub oo lasoo saaray waxaa ka mida ama sharciyadii cusuboo lasoo saaray oo golaha wasiirada ansixiyeen novembar labakuntabanysagaalkii xeerkan ayay ansixiyeen oo ay ku ilaalinayaan dadka inaan la barakicin karin degen dd dhulka danta guuda haddii ay noqoto in la barakiciyo oo laga saaro dhulka dantaguud dadka degan afar arimood ay jirta in dawladu ay ilaaliso qodobka koowaad ay taay dowladu in ilaaliso waawaaye waa inay caddahay inay danguud meeshaan laga leeyahay inay caddahay yaa cadayn kara gudigaa loo sameeya oo xeerkan u sameynayo oo sagaal xubnaad ka kooban qof kamida guddigaasi waa boliisk boliska ayaa maantay go-aan kasoo saara dadkii in meesha laga saaro marka sideedii xubnoodo kale oo gudigii lagu asaasay meesa kuma jiraan taasna marka waxay ubahanta in dib loo lo, lo fiiriyo oo fulintaas ay dib u laabato iyao la ilaaliny xeer niaamyahmeeshyaa waa kaloo jira waaa kaloo jira waxa la dhaho uh, nosibl lternati dowladu marke qof muwadina oo meel degan dhul iyadu ay leedahay ay ka saareyso waxay ku qasban tahay dawladdu inayaysan haysan option kale ama meesan meel aahan ma haysato taasna waay noqon kartaa n meesi ay ka maae idade laogaa aa jagoy karo mees bl nrmy nolam t kalema haysam waajg kalwaaa kalji

toadi novembar ki iyo ectiongarl oo golaa wasiad igaaa ansixiyee ayaa ilaaliny xuquuqda noucaas hadii marka xuquqda intaas la ilaalin waay meesha kasoo baxdo waxaa kaloo jira habraaca loo marayo marka mar intaan aa ka hadalnay dawladu ina ilaaliso meesheed waay markii la rabo in meesha qof laga saaro dhul dawladeed oo danguud mark laga saaro habraaca ay tahay in lamaromaayta marka kwaad horta habraacaas wu ka bilawdaa go-aan maamul inla heloy oliisk go-aa maamu kamasoo fulo boliisku waxay madax ka yihiin waa qeybta fulinta qeybkayihiin go-aanka maamul ee dad meel looga saary maxkamad ka soo baxa maxkamad kasoo bax mar laley wdabiil qaadan karto ilaa subrem cort aad tegi karto taasna waay cadayneysa marka in qofka xuquqdiisi la ilaaliy sharciyad ilaaliye lakiin ay tahay in dib loogu laabto noucaas ayay tahay habraaxaas noucaas ogeysiiskaas marka ayaa bixinaya ogeysiiska waxaa bixinaya maxkamadda ayaa warqaddaas qoreysa oo dhulka dad ka saareysa maxkamadda hadu si rixfan looga qaatoy si go-aankaan loo arrintan waxay ku bays garaysan tahay go-aan maamul wa in raxfaan laga qaadan karo wa in go-aan maamul meesha dadka looga saari karo ama lagu fulin karo

gudigii weli kolley in la aasaasay iyo inaan la aasaasi dawlada ayaa laga rabaa marka lakiin xeerkansaas ayuu cadeynayaa gulahu wasiiradu ansixiyeen ctal iylainalaalsaas marka ay tahay hadii marka ay noqoto qof muwaadina in meel laga saaro habraaci rasmigahana aan la marin waxay noqonaysaa in sharciga la jebiyey oo rul flog aan la ilaalin ama saraynta sharciga aa lailaalin taasna ay dhibaata ka imaanayso sidaas ayay tahay in loo xaliyaa arimaha kusaabsan dholalka danta guud wixii ku saabsan danta gaara dholaa dadka gaarka ay leyhiida era gaaraha leh oo eragaarah oo xeerka madaniga soomaaliyeed qofka soo dhul ku yeeshay soo gacantiis uga bixi karaa soo ku milkeyey diiniyan hataa sharic islamka aado qofka danta guud dhul danguuda degay shareecada xataa makaa fiiriso waay ogoshahay xaq layiraahdo qofkaan dhulk hadoo nooley asagale marka soo jeedinta anagaaasoo eesoo jeedinyno ka gariiqaan ahaan waxay tahay qof danguud dhul ah markii laga saarayo in horta meel ku haboon loo diyaariyo oo dhul dego uu ku hedo si xuquuqdii asaasig ah loo ilaaliyo arinta kale oo meesha kujirta waxay tahay in dadkaas magdhow la siiyo ama dhulha loo siiyo ama meel kale ha la geeyo waxay kaloo ku saabsan tahay iyo haddii dadkii dhulkii loo sharciyeyn karo in loo sharciyeyo sababta waxawaa dawladdu waxay heli kartaa le gudiga cadayn kara meeshaan in loo baahanya inaan loo baahnayna gudigaasa cadeyn kara waxaa kaloo jira oo arinta in aada loo fiiriya ay tahay ma ahan aniga inaan diidanahay ama sharci ahaan aan ku difaacayno in uudhul danguud in dowlada <laughs> laga ilaaliy maahan waa run dowladu ama dowlad kastaahay waxay mas-uul ka tahay shacabkeeda shacabkaasuna waxaa la rabaa inuu dowlada amaradeeda qaato laakin waxa ku qaadan karaa dowlada iyo dadka waaa udhexeeya sharciga harcigaas waa ina dowladu ina ilaalisaa

waxaa jirta ataa hadda arimaha o barakacinta markaa laga hadlayo sotjirwaaasbaabaha keen qofk insoo barakaajirwaaa jir rababaa jiro dagaal colaad jir dadk in sababa soo baxaajir dadk marka deeganadoodii iyo beerahoodii kasoo qaxay ee magaalada muqdisho soo duldegay dhibaataasa haysata kii hoyga haystayna in loogu sii daro culays kale ayaa meesa kasoo baxa